بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا ناقصين داود يال كسر دوا هذا مركل إيه برنامج كاني دبك هذا قريبا وحن كجها اللي دونا سد على سعطان بطنية انتي ووضن كيثوب يدق الله وكبل لودن قبل كوقوي اللي جب عصديك واحدة تيبي لف واحد بربر سعودي دق الله كله أمان راه ذو دلل وذريدي كله واللوجي سنة يدد كسر شيء قومي يد أحمر هذا لبد ديجان أو كم ذا labag aan idaahdo laba gobol ayay dilalkaasi ama dilal wadareedyadaasi loo geeyay dadka reer Axmaaro ay ugu badnaayeen oo ay ka dhacayeen labadaasi gobol waxa ay ka kala tirsan yihiin deegaanada Binishaan Gulgumus iyo waliba deegaanka Oromiya ama Oromada deegaanka ama gobolka lagu magacaabo Metekel ee deegaanka Binishaan Gul waxa ka dhacay dilal wadareedyo kala duwan oo dhowr jeer soo noqnoqday sidoo kale deegaan gobolka lagu magacaabo Walaga ee deegaanka Oromada iyadana sidoo kale waxa ka dhacay dilal wadareedyo kala duwan waxaanu hore idin ku soo gudbinay dilal wadareedyadan ka socda gobolka Metekel ee deegaanka Binishaan Gul halkaasii dadka lagu dilay waxa ugu badnaa dhowr iyo 30 qof waxa ku xigay dhowr iyo 20 qof sidoo kale dhowr iyo 10 qof laakiin haatan dad intaasii aad uga tira badan ayaa lagu soo waramaya in lagu xasuuqay deegaanka Walaga ama gobolka Walaga ee deegaanka Oromada arintaasi ayaynu si faahfaahsan uga hadli doonaa sidoo kale waxaynu eegi doonaa dadkan reer Axmaaro ee lagu leenaya labadan gobol waliina ku sii sal adag inay halkaas sii joogaan markii koox la laayo kooxihii kale ka badbaaday ama soo haray waxa ajiiba in wali ay ku sii sugnaanayaan goboladii lagu laayay arintaasi iyadana waynu eegi doonaa sababta keenaysa aan ku hormaray jaamac galad oo geesteeda fadhiya inaan soo dhaweeyo isla markaasina aan hor dhigo bal xugtan u dambeysay ee dadka reer Axmaaro lagu laayay iyo meelaha ay ka dhacday soo dhaw. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaan umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh. Maxaa tiri Axmaarada dadkii reer Axmaaro dhinac waa la xasuuqayaa dhinac iyagii baa dagaal kaga jira dhinac kale kooxdoodii faano iyadana waa tii la yiri deegaankiiba gashay tikreega oo waatay cagta marisay ee ruux walba ay gowracaysay waxaan arkayay laba sawir oo la soo barbardhigay oo 2012kii gabadh Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida lagu gowracay ama lagu marjiyay iyo qof 2020ka isagana la marjiyay oo tikree ah marka Axmaaradii dhinaca dagaal bay kaga jirtaa dhinacyadii kalena waxaad moodeen iyaga lagu waarsanayo horta waxa weeye waxaan waa iska maaragtay wax iska caadi weeyaan wax dhib ma jiro caadi in la isdila hadii tubi oo horo uu isdilaysay moogta hadda yar xogaa waxaad moodaa in qoomiyadda Axmaarada ay xogaa cadaadis gooni u saaran yahay mooyaane tubi indhaha maalinkan kala qaaday uu isdilaysay uu horta maalin habeenna nabad kuma ina bariyin laakiin waxaa marba si ahaa hadda waxaan waxa weeyaan waa nooc maaragtay waa siyaasad weeyaan mar hadduu wuxuu siyaasad noqdo yuu waashaa moogtahay qoomiyaddii Axmaarada waxaynu ogsoonahay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan inay dhibaato ka taagnayd ama la isku eryeynayay meelo badan oo ka mid a deegaanka Oromada iyo weliba Binishaan Gulka oo maxaanku idhaahdaa gaar ahaan deegaanka Gumis waa kii taliyihii ciidanka ama commissionka commissioneerka booliska Axmaarada waa kii yidhi maxaanku idhaahdaa aan shaqadanada qabsanna waanan ka howlgalnaa meeshaas dowladda federaalka ana maaragtay waan wargelinaynaa ama dalabba waxaan ka dalbanaynaa inay noo ogolaato qoomiyaddan markii Axmaarada la yidhaahdo waxaa ku socda xasuuq baa ku socda beegsi ah oo isir beegsi ah laakiin xasuuqan iyo dhibaatadan iyaga ku socota maxaa gooni kaga dhigay oo ay Itoobiyaankii kale oo dhan ay bartilmaameed ugu noqdeen waa qola hadda birta la kortaagan iyo qola u afaysanaysa horta Itoobiyaanku markii laga reebo Soomaalida dadkan kale ee Itoobiya degan hadday doonaan waxay rabaan baha ahaadaan waa qola hadda birtii la kortaagan oo maxaan ku idhaahdaa ayto albaabadii u taagan oo sugeysa intay ka soo baxayaan iyo qolo biraha u afaysanaysa oo fursad gaadaysa weeyaan marka dhibkaas waxa kalifayana waa wax iyaga laga arkay weeyaan marka deegaanka hadda meelaha ugu badan sidaa soo sheegtayba waxay ahaayeen deegaanka Binishaan Gul Gumis gaar ahaan aagga Gumis gobolka Metekel loo yaqaano oo dad badan Axmaaro ay degan yihiin iyo gobolkan ama dhulka Oromada waxay ahayd hadda waxay laga jawaaban malaynayaa muddo bil ahaa laga jawaaban malaynayaa xasuuqii waalida ahaa ee ka dhacay maxaan ku idhaahday gobolka Shawa ee dadka iyagoo nool nool la gubay ee tuulooyinka la gubay yacni dad ilaa 500 qof baan dib loo arag meelay ku sugan yihiin iyo meelay ku nool yihiin markii gubitaanka la bilaabay haa dee tii hadda bil iyo xoolo un baa laga joogaa soo maaha waa intii maalmihii dagaalku bilaabanayay haa
marka say dooniba han noqoto xaaladda iyo xaqiiqada horta dhulka ka jirta si dhab ah cidina uma oga wararka la soo tabinayo 24 saac la soo dhaafay ku dhawaad dad maaratay to dhowr iyo 7 qof ee la soo sheegay konton iyo adigu 9 qof waa la soo xaqiijiyay wala xaqiijiyay iyaga waa confirm gobolka Wallega kaliya konton iyo 9 qof gobolka Wallega la yiraahdo ayaa lagu dilay oo ku dhinteen laba goobood oo marka kamid oo ama laba deegan ama laba tuulo ama laba magaalo oo kamid gobolka ayaa 19 ka qof ayaa lagu dubtay dadka marka een xukuumadda deegaanka Oromia waxay ku eedeysay weerarkaas inay geysteen ururka OLF la yiraahdo ee ka dagaalama deegaanka Oromada ururkaasi wali wax jawaab kama bixin goobaha marka dadka lagu dilay ee hadda maartay to een la soo magac dhabay waxa kamid Krema meesha la yiraahdo ama Krama iyo Gida oo ah laba tuulo ama laba deegan weeyaan ciidamada marka dawladda deegaanka Oromada iyo wixii oo dhanba adigu ka hawlgalay meesha dadka si waliba arxan dara ah yaa loo laayay dadka waxa ma aragtay inta la isku keeno la isku xirxiro yaa baangad iyo wax daran uu lala dhici marka nooc yar ma aragtay in si yar inkaaran yaa haddana dadka loo dilay amraasa dadkii markii la dilay haddana laamiga lasoo dhigayaa dadkii oo ma aragtay ha jarjaran oo maxaan ku leeyahay qof gacanta ka go'an tahay madaxweynaha go'an tahay in xaggaas kale laga soo qaado lug meel kale loogu tago in yar caloola waa dad nooc yar maaragtay si yar arxan daraa loo dilayo weeyaan taasina waxa weeyaan dee bini aadamnimada iyo dadnimada iyo wax dhannaba kuma fiicna waxay dooniba ha noqoto qoomiyadda axmaarada waxaa ku socda xasuuqaas dadkeedii mid xabad lagu dilay iyo mid baangad lagu dilay iyo mid bir lagu dilay iyo mid maxaan ku leeyahay budh lagu boobaba waa maaragtay la baacsanayaa oo meel walba oo lagu arko kuma nabadgelayaan arrintaasina waxa weeyaan waa arrin dee la wada ogyahay waa tii hore ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Itoobiya dhammaan qaba kunin uu maaragtay tuu yiri shacabka axmaarada waa in la hubeeyaa ciidamada dowladdu ay hubeeyaan maalmaha markay wax dhacaan oo kale ama dhibkaas kale markuu dhaco xagga xerada u yaaci militariga laba habeen iyo markay kusoo jiraan ilaa dadkii nolol bay rabaan moogtay inay shaqaystaan bay rabaan inay si caadi u noolaadaan bay rabaan xero kuma jiri karaan way soo baxay waa loo kaadin maalinka dambe haddana waxaad maqlay qolo unbaa gam laga siiyey ma tegayaan dad badan waa mar waa la soo qixiyey dhinacan maaragtay shucuubta koonfureed iyagu waxay sameeyeen way iska soo qixiyeen in badan oo ka mid a waa tii hal maalina maaragtay dad ilaa 6,000 oo qofa laba magaalo laga soo saaray oo deegaanka maaragtay shucuubta koonfureed ka mid a oo markii dambena ay ciidanka dowladdu soo qaadeen dadkii marka ciidan ma ilaalin karo iyagiina isma ilaalin karaan de nin la gaadayo iyo nin wax gaadayana way kala dhib badan yihiin mugta yaa nin la gaadaya nin wax gaadaya kan mogtahay wax gaadayaahe isagu waa janis gaad weeyaan oo fursadda markuu helo ay ugu maartay ay u dagato wuu fulin laakiin kan maartay la gaadayo de wuu isiloobi mogtay waaabaar isilaaliyo isilaaliyo marka dambe marun buu isiloobi isagoo suuqa dhex taagan un buu is arkay kadibna baangad baa madaxtakal waa la sheegay dad baa leynayaa la yidhi hubaysan oo duurka galay oo gumus qolada la yidhahdo inay ka tirsan yihiin la rumaysan yahay wallaga iyo shawa yaa dadka ku leenaya dadkii deganaa baa ku leenaya dadkii deegaanka laha ku leenaya marka oromadii caadigeed baa leenaya mise jabhadii oo elf baa oromada caadiga iyo qof kasta oroma ah oo fursad ku hela waxa weeyaan ma cafinayo qof oromo ah fursad hela qof kasta oo oromo oo fursad sababtoo ah waa masiibo dhex joogta weyn deegaanada dadkan intaa la leenayo ee maalin walba la leeyahay waa la laayay waxaynu ogeen wixii ka dhacay harar iyo awaday iyo dhulka wixii ka dhacay baan ogeen ee lagu loo geystay axmaarada meelba uma socdaan kii dhinta mooyaane kii soo hara markuu laba habeen iyo saddex habeen ku jiray xerada ciidanka wuu iska soo baxay wuu iska imaanay sababtoo ah meel kaloo nolol uu u raadsada ma yaqaano nolosha uu halkan ku haystodeegaankii waa nolol kuma haysanayo oo waxa weeyaan meeshan shaqada walba deegaankeeda nolol ku haystaa maxaa deegaanka axmaarada noloshu dii iyagu waxay waa nolosha ay halka ku haystaan iyo halka mid ay ku haystaan isma laha shaqooyinka iyagu ay qabanayaan dadkaasi ma qabtaan halkan waxa ku haystaan wayna ka ilbaxsan yihiin wayna ka xadaarisan yihiin wayna ka aqoon badan yihiin dhinac walba markii loo fiiriyo shaqaale dowladeedna wuu yahay maqaadna wuu u furan tahay hotel lagu u furan yahay shaqaale dowladeed waxaa laga yaabaa inuu yahay shaqaale dowladeed oo bankiga Itoobiya ka shaqeeya commercial bankiga ka shaqeeya ama maxaan ku dhahay international bankiga ka shaqeeya haddana maqaayad baa u furan hotel lagu leeyahay waxaysaas isku dhex wataa saddex goobood baa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo soo aagara kuma uu haysta marka waxaan ku idhahda deegaankiisa hadduu dib ugu noqdo kama uu helayo hadda axmaarada joogta deegaanka soomaalida haddii la dhahaa lagu kaco waxa weya nolosha ahay waa dad jooga uun maxaan ku idhahda meesha soomaalida lacagta u doonan jirtay
واقي هنا wasiirka iyo waxa laga yaabaa shaqaale yar oo kooban oo aan macna badan lahayn in joogan laakiin goobaha muhiimka xarumaha dawladda waxa gacanta ku haya waa axmaaro qof Soomaaliyo bangiga dhexeyto bangiyada Itoobiya ka shaqeeyay ma jiraa waa ka mamnuuc waxaan ku dhahay electric ga sidoo kale hadda maalmeed waxaan maqlahay mid Soomaali ah waxa looga dhigay agaasimoorkii 12 shir qol bay u dhigeen oo say isu dhaafin lahaayeen say ay isu dhaafiyaan bi magaalada korontada ka diminayaan xargii iyagii baa ku shaqeynayay ee mushaarka ku qaadanayay yaa intay soo kacan bay xargii dhexda ka gooyay si ninka Soomaaliga loo bedelo loo dhaho shaqadii uu ku fashilmay kuwan telecommunication ka qof Soomaaliya kama shaqeeyaa hal qof oo Soomaaliya kama shaqeeyaa hadii la geeyo markaba geeska la gelin banaanka loo tuuray ama jidka loo geliyo cunaha la qaban wax asxaanaha loo sameeyay ma jirto marka hadii marka dadka noocaas la yiraahdo orda deegaankiini aada jigjiga iyo baxardaar labadooda Itoobiya ka wada tirsan yihiin Soomaa baxardaar qof Soomaali ama tiikro hal qof oo adiga Soomaaliga ah gaari waad ku dhexmari kartaa laakiin suuragal kuma noqonaysa intaad degto hotel ama xaafad qol aad ka kiraysato inaad halka intaad degto aad soo kacdo magaalada haddaad rabto dowlad biyaadan u shaqeynaya ganacsi adiga aad ka furato dadkan marka waxa weeye waa dadkii ku dul nool yihiin waa dad dadka ku dul nool weeyaan maanta hadii loo marka hal qof oo baxaya ma jiro inuu dhinto iyo inuu meesha joogo wax ka dhaxay male dadkan marka la leenayo aad arkayso ee soo taagan in meel la u soconin waa dad tubooyin bay jaqayaan dad ummad dhan bay irsaaqdeedii iyo meesha ku haystaan oramada kontonka milyan ah waxaa kaga nacfi badan deegaankooda toban kun ee axmaarada ee joog yaa kaga nacfi badan marka laga yimaado inta yar oo maamulka iyo xildhibaanada iyo xisbiga iyo waxa la sheegayo ee dadka hor ordahay ee meelaha ka qeylqeyliyay marka laga yimaado shaqooyinka mucda ee muhiimka waxaa haysta axmaaro ma aha oramadu inay aqoon la'dahay shaqaalaha inta badan arisa waa laga soo dirayaa kolka hore imtixaanka la gelayo yaan loo ogolayn iyo qofka waxaa lagu qoray eeg mooyaale imtixaanka laga soo gelayo arisa waa laga soo gelayaa guday airborka dadka ka shaqeynaya adisaba imtixaanka laga soo gelaya soo agar jigjiga dadka ka shaqeynaya airportkeeda grand milwal waxa laga soo gelaya adisaba laga soo gelaya qabri daareka ka shaqeynaya adisaba laga soo gelaya waa la keenaya oromana lama keenayo gambeelana lama keenayo binishaangulna lama keenayo axmaara la soo diraya meel kasto Itoobiya ana waa sidaas loogu diraya soo agar Itoobiya marka waa Itoobiya la kala leeyahay waa Itoobiya dadna ay milkiilayaal ka yihiin dadna ay marti ku yihiin oromada iyo soo inagu soma aaminsan in meesha oromo xukunto abi axmed naftirkiisa marti shalay muxuu ina lahaa waxaanu afduubnahaa waxaanu afduubnaa soma una dhihin baashi kuwan hadda leeriyana maxay ahaay ha kuwaas yaanu afduubnaa maxbuus waa soma una dhihin maxaan ku dhahay hadayto furaha guriga xitaa xafiiska inaan furo haddana axmaaru waa afduuban yahay wali hadda kiis bay u heleen oo wadooyin waaweyn bay u heleen oday qaramada midaba maal dhayto shalayto wuxuu yiri moogtahay meeshii dalkiiba Itoobiya la dhihi jiray abi axmed wuxuu ku macsuumay oo ku wareejiyay meesha nimanka la dhihi jiray Eritrea oo ahaa halkay bay qaateen halkaa waa fursad baa ugu jirta axmaarada ma waxay daba qaadan hadda in yar bay waa la sii yar kala jeedaa durbaanka ugu weyn bay daba qaadan mar allaale iyo marka la gaaro doorasho iyo waxba hadda la sheegsheegaya soo maaha maalinkaas soo ogow gudoomiyaha xisbiga hadda isagu gudoomiyaha xisbiga uu iska dhaadhiciyay ee ma aha gudoomiyaha xisbiga BB ma aha xisbigan BB da naftirkiisu sharci ma aha isagun baa tunka ku wata iyo waa xisbi sharci ah oo maxaan ku idhaahdaa inta markii la fiiriyo talada dalka Itoobiya inuu hayo xisbi ahaan dee xisbi uu noqon karaa laakiin sharciyan markii la yiraahdo xisbigani ma yahay xisbi sharci ah oo doorasho cod ah inta uu tartamay kaga guuleystay asxaab kale ma aha waa koox hadda un timid wey lagu bedelay magacii maxaan ku dhahay EBRDF baa BB lagu bedelay waxaasoo dhan baa marka laysku hayaa way og yihiin waxa weeyaan hadda marka waxyaala badan baa la soo istaagay dagaal caadi ah u bilowday sidaa daraaddeed waxyaalaha meesha ka socda Itoobiya hadda ka socda qoomiyadda anfacada ugu badan ku haysataa waa axmaaro
تكريبا سورة عهي تكريبا جينا ديوانتا جنكو فرق صدي مركا مر هدي تكريبا ماشي كبح إياه رباني ماشي بوسكي تكريبا إياه كوديبا إياه كي دادك كلي توبيانك أبا إنا إسكو در صدان دادك مركا واحا أي أود تقلاء يهين أقح لا يهين ديو كما في اللا بحردار إياه قوشان مقادان بحردار إياه قوشان مقادان إنت جيجيجو تكريبا دي هدي اللي عليو ديو يغو كورا عرس بين نغوني ميال والبا مركا واحاي ربان دادك meeraha la inay ku noolaadaan way adkaysanayaan waa maaragtay say loo dilay markaa dambe baaq un baa soo haari oo dambeynta iyagu waxa ka dhacsan inay iyagu guuleysan doonaan baa ka dhacsan oo dambeynta oo yaani sidan ha sidan halgan bay ku jiraan ba inay adkaystaan oo meeshooda joogan oo kolba kiil iyo difaacan markaa inta hub qaataan tii wuu isdifaacayaan inta diin isdifaacan iyo meesh joog lahaa marra baba laga dhig lahaa inta way dagaalamayaan way xarbiyaan يكون هذا الشيء هي اللي سو علنيه وأكو قاعد ما لقدي له شيء تكلم وقفت هذا ما صدق الجامعة وياه دا وضيال إنت سيا كل شيء لنا قريب تنا إنت عن مركز الأساس وأنا قندو نوا نوري الجامعة هي اللي بقاعد ما لقدي له تغيير في أمريكا